gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed oo dhawaan xilkaasi loo magacaabay ayaa maanta xilki kala wareegay gudoomiyaha ku xigeenka wasaaraddaasi Axmed Ciise Cabdi oo ahaa ku simaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag kadib markii Allaha u naxariistay gudoomiyaha hore ee wasaaraddaasi marxuum Ani Saalax Haaji Xasan oo shil baabuur ku geeriyooday bishii la soo dhaafay munaasabadan xil wareejinta ahayd waxaa ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag xogayaa gobolka boqorro xil dhibaano iyo sidoo kale badiba kormeeraya wasaaradda waxbarashada ee gobolka goorayna waxa halkaasii ka hadlay Axmed Ciise Cabdi gudoomiyaha ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo Cabdalle Maxamuud Maxamed gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo igmaday halkan waxaan xilki ku wareejinayaa anigoo ku sisimihii ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka waxaan xilki ku wareejinayaa gudoomiyaha loo soo magacaabay Cabdalle Maxamuud Maxamed iyadoo hawshaasi aanu si wada jir ah oo gacanta isu qabsanayno ugaana waxa wada shaqaynayno wixii hawleyn noo yaala ee noo qabya iyadoo qoraalana waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha cusub xilka dee lagu wareejiyay waan gudoomiyay intii Italiana dee waa ku shaqayn doona hadii la yiraahdo waliba dee waxaan jeclahay dadweynaha maamulada waxaa soo dhamiday inay ila shaqeeyaan iyo kormeerayaashaba waayo qof kale ide wax ma qaban karo hadii aan hareer aan laga hayn sidoo kalena waxa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay xubno ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag boqorro iyo xildhibaano waxbarashadu muddo hore waxay ku jiri jirtay buuq iyo khalkhal bihadi jir ku jiri jirtay waxbarashadu waxay salka dhigatay maalintii nin reer gobolka ah oo dadkii kala garanaya oo ehliyada degan garanaya magaraysa dhammaan daafihii soo dhan loo magacaabay Ani Saalax Haaji Xasan maanta waxaan mar labaad ilaahay ugu mahadcelinaynaa in loo soo magacaabay Cabdalle Maxamuud Maxamed oo ah magaraysa mutacallim gobolka u dhashay oo kala garanaya oo dadka kan fahmaya loo magacaabay marka hadalka maanta ka furan halkan waxa weeyaan oo keliya dee sidii aanu gudoomiyihii hore ula shaqayn jirnay ayaanu gudoomiyahanna ula shaqaynaynaa xilkan loo dhiibay oo xil culusana wasaaradda waxbarashadu waa meelaha ugu adag ee maaragtay dee shaqadooduna ugu culus tahay waanu la qabanaynaa isagana waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Cabdalle Maxamuud Maxamed oo dhashay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo inuu maanta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag u noqdo xilkan maanta uu kala wareegayo ama uu kala wareegay gudoomiyaha ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ninku haboon kulleyba Cabdalle inuu qabto xilka loo idmaday waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilka ballaaran ee horyaalla hanashadiisa waa meel xasaasiya waxbarashadu isagana taariikhdiisa waa laga waramay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Axmed Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub dalana waxaanu ballan qaadaynaa in sidii aanu sidoo hore wada shaqayn jirnay aanu wada shaqayn doono lana shaqayn doono garabna istaagi doono Cabdallana waxa loo dhiibay meel xasaasiya oo waa wasaaradda waxbarashada wasaarad aad u ballaaran waxaana Ilaahay mahadiyay inuu yahay nin dadka oo reer Sanaaga oo dadkii oo dhan kala garanaya Cabdiraxmaan Axmed.